marka siyaasadda markii la aada dhankeedane siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoraga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaco dalka loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn ama si kale marka loo yidhaahdo marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, marka jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan waxaa imaado sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah oon waxba galabsan inuu dhibaato gaartaa waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashootaa in ama qofkii waxaas lagu helay tirka la geeyo ama lugaha lala gaafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun, inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale, inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan tahay dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah. arrintaa yeelkeeda annaga markii saraakiisha aan nahay iyo ciidamadii la xukumayay xukumayeen marka aan nahay maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan oo la rabaa sarkaalka iyo qofka askariga ah inuu goosdambeedka ku haayo, maskaxdiisana ku haayo, la rabo waxaa waaye in wadaniyaddu ay tahay in markasta uu qofka u heliyo dalkiisa, mar walba dalkaaga waayo qofka heelada kaga raba. Dowladda in loo heliyaa waa marka ay u qalantaa keliya. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa marka ay sharciyad ku socota oo nidaam ku socota oo nidaamkii dadkii dalka ay ilaalinaysaa ayaa qasab ah in loo heliyaa dowladdu. Waxaa saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ay xukumaanbo aan ka rabnaa si ay karaamadooda iyo sharaftooda ay u sii jirto in ay si hagar la'aan ah u difaacaan dalka, si hagar la'aan ah uga hortagaan oo una cirib tiraan arrimaha argagixisada, ay kaga hortagaan argagixisada si hagar la'aan uga hortagaan. Waana taas tan keliya ay qiimaheenna iyo sharafkeenna ku sii jiri karo. Shabaabku iska gabaabsi arrintiisu way iska dhammaystiran tahay, waa dhammaatay. Maxaa la yidhaahdaa, waana waxa aan annaga wax ku xugminayno oo aan tusaalaha ku qaadanayno ma ahan guriga ay duminayaan iyo qarxa ay sameynayaan amba hoobiyaha ay dadka shacabka ku garaacayaan maaha. Waxaa waaye inta aan haysano saraakiil iyo ciidan daacad ah oo diyaar u ah maxaa la yidhaahdaa inay dalkii iyo dadkii difaacaan, markastoo aan haysano waxaan haysanaa fursad dalkaani uu markasta ku badbaadi karo ayaan haysanaa. Intaa markaan ka gudubno arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye oo la rabo dadka ciida shabaab in lala diraa markii la sheego bulshaduna inay qayb ka noqotaa waaye. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed waa arrinta muhiimka ah in iyagana loo sheegaa oo in isdul taagnaa ay tahay. Shacabku qof walba oo dadka kamida shacabka kamida waxay niyaddiisa ku jirto in uun mar uun shabaabka iyo cadowga la cirib tiraa. Laakiin habka ugu fudud ee qof kasta uu kaga qayb qaadan karo arrintaas waxaa waaye inuusan qayb ka naqan sii socoshada iyo sii jiritaanka argagixisada. Maxaan ka wadaa? Waxaa waaye in uu lasoo wadaagaa arrimaha waxa ay u arkaan laamaha ammaanka ay lasoo wadaagaan waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa la arko wiilkaaga haddii aad shaki yar ka qaado wiilkaaga amba walaalkaa aad shaki ka qaado, u sheeg laamaha ammaanka boliiska kugu dhow, u sheeg. Haddii aad ku aragto dhaqan iyo dhaqdhaqaaq iyo dabeecad aadan horu aqoonin, haddaad ku aragto isbeddelkaasi saldhigga kugu dhow, u tag boliiska, u tag, u sheeg oo dhihi qofkaani waxaasaan ku arkay. Ogsoonuhu haddaa istiraahdo, dadkow haddaa istiraahdaan, kan waa walaalkaa ama waa wiilkaaga, adiga ma ku dhibaataynaayo? Dhibaato hadduu sameynaya cid kaloo dhibaateynaa waxay la mid tahay adigoo mas gudaha inta gashta dhahday dariska u dhibaateynaa anima dhibaateynaa adoo dhahayo kale waa. Waa xaqiiqa inuu adigana ku dhibo dariskana dhibaayo adna ku dhibaayo mustaqbalka adina ku dhibaayo haddii aadan markaasi aadan sheegin. Waxaa la yidhi oraha jirjirto dhihi jiray ninkii barbaasha baahal nool ka baxsay ama boqno gooya dhihi jiray. Baahal nool waa dadkaasi argagixiso ehel male, abtisiima male,
dal male diin male inaysan diin lahayn waxaad ku aragtaa dadka shacabka ah maalin kasta matoolka ku garaacayo ninkii wasiirkii sheekh xasan isagoo khudbo ku jiro masaajid ka soo baxaya ayuu bannaanka waxaa ku sugayay wiil aanan dukanin inuu qarxiyo diin meeshaas kuma hayaan dhaqanna ma laho maalin kasta qofka indheergaradka ah oo dalkan indhaha u ah ay dadka indhaha u ahay dilayaan oo waa kaasaa diinna ma laho waa kaasaa masaajidda laga aadi la'yahay dalna ma laho dadkii ajaanibta ahaa oo dalalkooda dembiye kasoo galay rabaan inay inta ku hayaan markaasay rabaan inay dhahaan ayagoo oo magac aanan jirin u saarinayo ay rabaan dembiilayaasha inay dalka ku hayaan dalkan haddii lahaa lahaayeen bal iyaga keliya imay joogaan maxay dembiilayaasha kale uu soo wadaan arrintaasi waxaan rabnaa inaad geesdambeedka ku qabsataan arrinta kaleoo iyadana muhiimka waxaa waaye ciidamada waxaa la dhihi jiray marka hore sargaal ma qaldame askari ma qaldame taliyiisa qaldamo ama sargaalkaa qaldamo askarta in aad loo noqdaa tusaale wanaagsan ayaa la rabaa oo ay ku daydaan ay meelay kasoo raacaan qofka askariga ah wuxuu adiga kaa arka loo sameyha maalinta hadduu qalad sameeyo ishaa iska fiirina ilo ilma dhoorte qaladkaa sameysoo lagu qaada haddaadan dhihin waxaa biritu midkiiu la sameynaa markaasaa hal qalad oo askari hal askari sameeya askarta dhan u ceeboobi waa laleeyahay waa kuwii wax dhici jiraan ba kuwii wax dilay shacabka dilaya waa laleeyahay meelaha furumaha cadowga marka la joogo waxaa lala kulmaa laba qaybood waa la kulmaa shacabkan waa lakuwa furumihii waa joogaan waa la kulmaysaa cadowgiina waa la kulmaysaa isku si inaan loola dhaqmina la rabaa markaa shacabka la dhaqmaysa oo askariga la dhaqmaayo in la baraa in uu u dhimriyo oo sida ugu wanaagsan oo qof ula dhaqmi lahay ula dhaqmaa la rabaa marka uu cadowga la dhaqmayo inuu waajibkiisa ka guto oo gacan adag isaga qabtaa la rabaa oo aana shacabkii iyo cadowgii isku si aan loola dhaqmina la rabaa arrintaasi inaad askarta iyo maxaa la yidhahdaa furumaha waxa dagaalada ka jiro iyo meelaha ay joogaan in dadku ay usoo hayoodaan oo ciidanka ay usoo sheegaan xoogaha si loo helo waa inay ciidanku muujiyaan in ay askarta shacabka u dhimrinayaan uga dhow yihiin dadka shaqada ay qabanayaan ayaga dartood ay u qabanayaan.